muddo dheer dagaalada sokeeye ee dalkeena ka socday waxaa qayb ka ahaa dagaallo lagu galay magaca diinta iyadoo laga beesheegayo diinteena suuban. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya doorka dowladda ee ilaalinta diinta ayaa magaalada Muqdisho ku casuumay boqolaal mashaayikh Soomaaliyeed kuwaas oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay culimada inuu ka rajaynayo saddex arrimood oo ay culimadu go'aan ka gaaraan. dowladda Soomaaliya haddana waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan, laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oo aan isleenahay bilow barako bilow fiican waaye waxa waaye dagaalkan aan ku jirno maxaan ku dhahaa ummaddeenna dhibka adag aan ku hayno oon isaga markaati kacna dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto. Waxaan rabaa iyadana in culimmadu dowladdana ay tala siiso toosiso diin kale inay dowladda mas-uul ka tahay, culimmadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto annaguna ilaahay idinkiisa intaas haddii la helo waddadaas aan marno oo dastuurkii wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalimadeedii ee hay-addii ilaalinaheeda dowladeed hay-ad dowladeed oo ilaalisan aan la nimaado kabacdi waxaan u malaynaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna waa qodobka labaadna qodobkaas. Midda ugu dambeyso habaar dhammaantiis dhimaa weynaa le duca dhammaanteedna dhurow hay-addii in la jirsiyo dowladdiiyey naqshaddii hay-adda waatana dhismihii gurigaana laydka rabaa in la yidhaaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo nala saaraan rabnaa oo aan qaadno ilaahay idinkiis muddo kooban annaguna guri qurxoon oo nacam alleleh kii aan tilmaannay waayahay la yidhaahdo yaa rabnaa. Xasan Xundume, wasiirka hore wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa culimada lagu casuumay shirkan, iyo doctor Maxamed Xaaji oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ka yimid kana qaybgalaya shirkan, ayaa waxa uu sheegeen in ay rumaynayaan rajada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadku waa u bislaadeen, waqtigu waa u bislaaday, culimmadu laftooda xanuunku waa soo gaaray, khilaaf iyo dhibaato iyo muddo dheeraan ku soo jirna dhibkeeda waa la arkay. Saddexdaasi waa suuragelaysaa, waxaana boqolkiiba boqol aan hubaa in ay dadku u bislaadeen in baaqa madaxweynaha ay fuliyaan. Madaxda maanta jirta oo runtii culimmo ah oo aqoon u leh diinta oo si fiican u fahamsan dhibaatada jirta maanta ayaa waxay u heelan yihiin oo diyaar u yihiin dhibaatadaas in la xaliyo. Culimmadan fursad fiican bay haystaan, fursadaas fiicanna inay ka faa'iidaystaan oo meesha intay maskaxda shiilaan ay aragtiyo wanaagsan oo dhaxalgala oo mustaqbalka ilmaheenna ay u ayaan iyo dadkeennuba inay ka soo saaraan baa looga fadhiyaa. Dhanka kale, Xasan Xundume, wasiirka hore wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in haatan la joogo waqtigii culimmada Soomaaliyeed ay go'aan weyn oo midaysan ka qaadan lahaayeen khawaarijta dalkeenna iyo diinteenna halista ku ah, laakiin rabitaankii loo baahnaa iyo in ay ka timaado dowladda arrintaas ay ka timaado shacabkuna u bislaado laysla la'ay ay hadda laysla helay. Taasi marka waxay keeni kartaa in go'aan cad uu ka soo baxo, dhib ayaguna waxay gaarsiiyeen dadkii maba kala reebinba. Haddii xataa shalay ay dadka qaar mugdi uga jira maanta, wax walba waa caddahay, wax inaysan waxba reebayn. Diinteennii oo ahayd diinu raxma, in diinu cadaab u beddeleen dadkoodii inay laynayaan. Marka maanta maalin midnimo waaye, sida la sheegay, maalin midnimo waaye, waana hubnaa go'aan midaysan inuu ka soo baxayo. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa waxa ay dagaalo kula jireen kooxda qawaarijta Al-Shabaab, iyadoona jabhxoogan ugu gaarsiiyey khawaarijta dagaaladaasi dalka ka dhacay.